halkani waa TAR TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiin ogaal ka sheegna. Mid ka mid ah dawladaha Danbari ayaa waxoogay kowla silsil iyo waliba baqti afuuf kula soo itaashay xukuumadda Loxoska, sidoo kalena nafka dhowrka ah ee Taliban ay ka malaqboolisay dalka Afghanistan. Duulka indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha la yidhi ayaa caanteyno bowlado iyo dhururi dhan 3.3 milyan, waxay sheegeen inay kula itaalayaan dowladda Afghanistan, taasoo noqonaysa ballanqaadkii ugu horreeyey ee runa kana soo gaadha Taliban duulka careeda. Shilimada Shiinuhu soo yuubay ayaa lasoo siinayaa in bur iyo bariida, fanaanadaha iyo bustayaasha dhaxanta laga huwado, iyo irbadaha tallaalka xanuunka 20 midla. Shiinuhu wuxuu go'aansaday inuu Afghanistan, oo ay kalxamaha kaga wareegayso, uu degdeg ula soo gaadho 3 milyan oo lacagta Maraykanka, una dhiganta 200 milyan oo lacagta Shiinaha loona yaqaano yaanka. Sidan waxaa qolyaha wararka Maacuudiya u sheegtay wakaaladda wararka raxanshubta ee Shiinaha oo magaceeda la yidhi iyadana Shiinwa. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi oo taagnaa meel jilab gaab leh, isagoo la hadlayay wasiirada dhiggiisa ah ee dalalka Pakistan, Iran, Tajikistan, Usbekistan iyo Turkmenistan, ayaa sheegay in gambooyinkan loogu talagalay in wax lagaga qabto dalka Afghanistan ee dagaaladu ragaadiyeen. Wuxuu sheegay sidoo kale inay gacan wax kaga wanaajin doonaan duulka argagixisada, sidoo kalena ay laba dibleyn doonaan cid kasta oo isku dayaysa inay xashiishadda iyo haafiyuunka ka ganacsato. Toddobaadkii hore ama kal ari horteed, waxaan lagu sheego jimciyadda guud ee qaramada midoobay ayaa ka webisay in macaluul iyo gaajo loogu maduurmi doono Afghanistan haddaan degdeg loo qulaamin dadka ay kaga wareegayso labada biyo buuf. Gurmadka Shiinuhu la soo gaadhay Taliban ayaa ku soo beegmaya xilli ay dhowaan ku dhawaaqeen golaha xukuumadda dalkaasi oo laga gowriyey duulka haween la yidhi. Danjiraha Pakistan u jooga ceelka Washington, Asad Majid, ayaa isaguna aflabadii yeedhay, wuxuuna ku qayliyey in Maraykanku fadhiga ka kacoy leen waa la yidhaahdaa ee Afghanistan jeebka gacanta loo geliyo. Wararka iyaguna ka soo jirfanaya dalka Ethiopia waxay iba furayaan in lacag lasoo xoogsaday oo loo dhididay ay iskala haariyeen Ethiopianka halkaasi ka ceelhaya, iyadoo laga maroorsaday duq Soomaaliyeed oo ganacsada ah waxna iibiya maadaama laga dibirsan yahay. In duulka Soomaali la yidhi layska bido oo laga xigsado Ethiopia oo sida qoftalka loogu talay. Qadarka lacageed ee la dhacay ayaa dhammaa 36,000 oo doolarka Maraykanka, taasoo lagala huleelay magaalada Hawaii ee dalka Ethiopia. Waxaa la sheegayaa in lacagtan dawladdu la wareegtay iyada oo cuskanaysa inay tahay sharci darro kadib markii la ogaaday in qofka sitaa yahay Soomaali. Warku wuxuu intaa ku darayaa in maalka iyo caanteynada xabashida oromada iyo qoomiyadaha kale aan lagu daqaqabin, iyadoo ay Ethiopia u cuskato inay leeyihiin dad dalka u dhashay. Kal hore waxay dowladda Ethiopia kala wareegtay Soomaalida ku nool qeydka Wajaale qadar lacageed oo dhammaan malaayiin bir, taasoo loo cuskaday eedooda inay ku kaceen wax isdabamarin suuq madow oo weliba kootarabaana iyo weliba adeegsiga xawilaa sharciga dalka abaalmarsan, taasoo ka soo baxday dhanka Ethiopia oo keliya, balse aan loo hayn wax ku filan in qadafkaasi dhacay yeen kale. Sideedaba had iyo goor waxaa Ethiopianka caada u ah inay bannaystaan ama ay xalaal ka dhigtaan qaadashada iyo ku tagrifalka hantida dadka kale iyo weliba tan muwaadinka Soomaaliyeed hadday mootahay iyo hadday nool tahayba. Ma jirto kamana soo biriqaan Ethiopia wax beddela ama lagaga doodo eedaha ay u soo jeediyaan dadka ay iska laalaadiyaan, taasina waxay ku dambaysaa in dad iyo maalba lala wareego. Arrimahani waxay ka mid yihiin tacadiyada ay Ethiopianku la beegsadaan bini'aadamka, gaar ahaana Soomaalida oo ay ka aamineen in xasanaad looga qorayo ama loogu dambi dhaafayo. Xaalka Ethiopia marka Soomaalida la haruurinayo wuxuu ku dambeeyaa hadduu dhahariyaa la yidhi. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii dalka Ethiopia ee ciidamada qoomiyadda Amaarada ayaa ku shalwaday madax madaxna isugu tuuray sida la sheegay gobolka Metekhel ee deegaanka dadka qoomiyadda Bishangul Gumas. Waxaa la sheegay inay u cuskadeen sababta gelista deegaankan mid lagu sugayo qorshaha sareynta sharciga iyadoo taa beddelkeedana la baadbaadinayo duulka Amaara la yidhi ee ku dhex nool Bashaanguul. Warku wuxuu intaa ku darayaa inaan gobolkan ay tageen keliya Amaara ku noolayn, balse dadyow kala duwanay ka soo toosaan, iyadoo uu sidoo kalena gobolkani hoos tago qoomiyadda Bashaanguul. Teer iyo gugi Ethiopia la isaga carra qaaday dad badan oo Amaara ah baa la soo wariyay in halkaa lagu gabanwaray, iyadoo markii dambena taasi soo waldaamisay Amaarada oo qaxdhiisha ka soo dhigtay.
مرة بدن أيام محاردو وسويتشي دي سيد دولة ده الحين قبل كاسي لغو شبع إذا ما محارا سيايبل إنه نبت باديان نفاه دتكو ده الدقارين أيو اسمام الكديجان كامارد أي سويتشي دي إن إذا ما هل كان لجين دونا تاسينا وحيك على سي سيكير القوامية ده بيشانقول يجو قسك ده تاسين دستور كيتوبيا وكلا قيدة حدودها ما ملاضع إسلا شير كاسنا يدركو تحي وحي حافد حافد يقول ريكتو بشان قولا يا حلقا كسي فايسي قرشاها معارا دا ينو يهي ميد إيجا بهدير قواع لنا عكاليك وحيكين كرئيس الوزارة ايتو بياو كسو تشيدا معارا دا يا إساقونا كل واقعين أمحارا دا كنول بشان قول اي إسهبايان يدو مركي دنبانا لو يقل لي مليش يمر يا علاسا أو قارا قريانا لقر هلي إن لوادي شريبا قومية دا بشان قول وحاسنك لقا طلي إن إيسان دولا كو قاتان قرشاها معارا دا يدو مالين تيسالي ايوسو عدا دانتا دادكو دا كود احناو القبل كامتخال سيكا طبعاتي وحانوغا سعونين مامل كهير فدرال ايو كوه هير ديگان ايو سومالي دا كرير كشناد ايتو بيا لغسو تيكسين وايين قلبيت كو قبل كاسيتي لغو وليچيو عيدا مدى ليو بوليسكا ايو غوردين عاكالان سيلو مالايس ياهو قيب جلا ايو دقال كعنفرتو كو حسوق ايسو قربعيسي وعلى شيك ايان اي كعيقا تالين ايان كانا عرب سان ايان ان دول اي حييك تيدالي دا هاي سومالي دو looga gaban gaabsado danaakil oo aan afarta beena jago ka qornay galbeedka gobolka city deegaamada garbe ciise cundufa iyo cadeytima ha dhul la wada leeyahay sida kan gobolka mateexeele beshanguul waxaana la waliyaa maalintii la qatan yahay la qaawan yahay duulka soomaali la yiri wadamay daawadeed tartiif dhex kama aha marka ay sayaan soomaalida iyo culshisheeye adiga ay soo ku taalayna damiirka yeelato iyo in kale waayo anagu ma nihin qaar aan lahayn dhig iyo ustoona oo dhiga tunba lagaga jaqay Soomaalida iyaguna ka eelhaya dalka Kenya ayaa la sheegayaa in bidoodka washeysiga iyo gafur culuusta Nairobi ay qafashaan iyadoo qaarna la leeyahay meel ay ku aayodeen qaar kalena madax furasho lagu soo furdaamiyay tiyo ay dheer tahay dar kale oo dhagta dhiga loo dalay sidoo kalena aanay laba cali isweydiin waxaa la ogaa in bilihii u dambeeyay afar hablood oo yaryar laga kaxaystay magaalada Nairobi kuwaasoo laga dhiibay waxoogay shilimo bowlado iyo caanteena dacwada kale ninkan casadaha ayaa lala tagay dudada eelka Nairobi iyadoo oo mindir raawisa lagu kirkiray taasoo ilaa haddana aanay ka dibin jaaqayn xukuumadda Uhuru Kenyatta falalka burcadnimo iyo kuwa baahnimada Soomaalida lagu fiirsanayo waxaa la sheegayaa in qoraaladaha la iska arko ay u bateen iyo calaacal la tuban yihiin iminka qoyska dambaaban in lagu magacaabo Cabdi Wahaab Sheikh Cabdi Samad oo lala yahay meel afka loo saaray afarta beena jooga kadib markii dharaar gadiid ah lagala jiciirtay bartamaha Nairobi waxaa la sheegay inuu ninkani ahaa macallin wax ka xariiqi jiray dugsiyada iyo jaamacadaha isagoo dhinaca kalena ka dhulmi jiray xeeladaha siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika waxaa lagu soo waramayaa in gaari lagu ritay jawaan madaxa loo galiyay isagoo marayay jidka loo dhaho Tourman oo kaabiga u saaran suuqa loo dhaho City Market ee dhexda ugu jira caasimadda dalkaasi ee Nairobi reerkiisa ayaa ka dhawaajiyay inay la yihiin rag iyo ruux meel u joogo waxay sheegeen in aanay garanayn meel lala aaday iyo waxa laga doonayo loona daba jabacsanayo Soomaalida waxay sheegeen in ay dowladda Kenya dhagta ka hoowatay oo aanay dan iyo heelo midna ka lahayn inay baadida la raadiyaan wararku waxay sheegayaan inay afduubteen rag dhar cadah oo afar qof ah iyo darawalkii gaariga uu waday warar degdeg ah oo iyaguna ka imanaya deegaamada Oodale xadhadhanka iyo Qudhacdhalaan oo dudada u ah qeydka Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa sheegaya in halka beelo wada dega isbaareeganayaan kuwaasoo muddaba deeradu kala dhaxmilaneysay waxaa la sheegayaa in la isaga soo dhigay barkado iyo godo halka laga faalfaadayo oo qolo kale la diidantahay in mandaraqa loo qaato xogaha uu ka helayo TRTV isla jeerkaasna ay u biniixiyeen dad waayeel ah oo goobta ku sugan ayaa bitinaya in duul ka soo doolaada tagay buuhoode ay isku dayaan inay meel u jirtaa oodan leh 6 kilometir ka qotaan wax baraaga lagu sheegayo Soomaalida xoolo dhaqatada ah ee deegaamadaasi wada dega lagu soo fanaasiyay waxaa la sheegay in waayeel isxil qaamay ay arinta isku dayayaan inay xabadu aanay afka ka bixin oo shawalaalaha ay halka taalana aan la isaga arqaadin dowda kale iyaguna ciidamada liyo booliska ee deegaamada Gaashaamo iyo Danood ayaa la sheegay inay la kala safteen labada qoys ee balada la humbaaleenaya xaaladani ma aha mid wax ka yimaadeen balse waxaa la saadaalinayaa bilaayo hor la qabtay leedahay haddaan laga hortegin inay lu kala la sii baxayso maamulka degmada Qorilugud iyo weliba kan degmada Buuhoode ayaa la sheegay inay gaareen jeerinkan la iskula wareegayo mana jirto war kale oo intaa ka badan oo aanu hayna waxa kaliya oo aanu hubnaana
وإن ليسوغو جيرو تراجيغا وانا رساستو أفكا كبحين وحي ورار ديرا ده يكسو كردارين تاني وراركي نصوفو اللي أيانو يدوكم فافاهين دونا إساقونا سياسي محمود آدن جامع غلال وكمي ده وزيرا دي حكومة دي سيلان يو اندوالنا ديباد ميريسين يا ساكا النفط أفولر يا سيدان يا حزبقا وداني وحوشيغينو وداني كالغلاي فوراها دعا يا دبايلا وتسيقا يا دوفانو wuxuu sheegay inay taas u dadajisay kadib markuu arkay Muuse Biixi oo joojin waayay isaga iyo beeshiisa wuxuu sheegay in jabadkii ay hore u yaaleen uu ku noqday mid guracasa oo qaniin badan isla jeerkaasna uu yaacayo kudkude halka yaac gafane shinin cas gabaarey iyo dhugba wuxuu sheegay inuu reerka u sii sahamiyay meel naqgolyeed leh oo geeduhu inta leeg yihiin wuxuu sheegay inuu guri qabad u sii yahay siyaasiyiin badan oo uu ceelaliyo u yahay kuwaas oo isaga daba u tiiginaya uuna ugu bowdheer yahay maxamuud xaashi cabdi iyagoo uu tibaaxay inay ka ceel qaban doonaan xisbiga wadani oo uu sheegay inuu noqday mid afarta beena joo lagaga soo hayaamayo oo geediga socda ishayo madaxweyne afka taagaya oo siyaasiyiinta waalidkood caayaya oo midgaha yasaya anaguna lama sii joogi karno oo cira ayaan dhisaynaa ayuu yidhi maruu maanta ka hadlayay meel bowda oo ay tubnaayeen hoggaanka sare ee xisbigaasi ugu dambeyntii daawadee madaxweyne Biixi oo weli la kooraaraya mindidii raawista ahayd ee uu kula dhex jiray xukuumaddiisa ayaa gadiidkii maanta mindi roorteeyay dhowr balasaab laba xumin komishan iyo weliba agaasiga baanka dhexe ee Soomaaliland ugu horeyn agaasimihii baanka dhexe ee Soomaaliland Axmed Xasan Carwo ayuu faray madaxweyne Biixi inuu daba heetiyo ninkii ay saaxiibka ahaayeen ee Baqdaadi oo dhowr caanamaal ka hor la kirkiray docda kale kama harine wuxuu iyana ku yidhi cagaha wax ka daya laba balasaabo beesha bariga Burco uga kala wakiilaha Bali Gubadle iyo Hargeysa lana kala oran jiray Axmed Ciiga yare iyo Jaamac Xaaji Axmed madaxweyne Biixi oo aan hurdadii duhur weli laama doodsan ayaa ku dacaldhabay gudoomiyaha gobolka Togdheer ninkii la oran jiray Dibjir oo uu xaajiyad caana leh u saaray daad madheel isagoo ku sameysiyay gudoomiyaha Oodweyne balasaabkii Hargeysa Jaamac Xaaji Axmed ayuu madaxweyne Biixi ku qardhabay inuu ka saalax weeteeyo meel yaroo komishan madax bannaan lagu sheegay sidoo kale gudoomiyihii diiwaanka sakada oo aan bowlad iyo caanteyn midna soo hoyn ayaa la hurdo geeyay xillinin ganacsada ahaa oo ina shukri lay dhaho lagu waqaqeeyey booska waraaba utaaga gobolka Sanaag ayaa lagu leeyahay taalay agaasimihii hore ee deegaanka xukuumaddii Siilaan iyo Maxamed Cilmi halka burcana maqaarka loo marmariyay ina nafaqo oo ay isku jabad yihiin danjire baasha caawil xaaji cumar si kastaba ha ahaatee madaxweyne Biixi ayaa ilaa hadda faganayaan buddad huu dheera oo dadku aanay weli u oonsan xilli lagu eedaynayo inay dhanka raran tahay iyadoo dadka qaarna soo jeedinayaan in dhadhaarada oo la kala bedela aanay dheriga macaanin doonin ugu dambeyn daawadee teer iyo gugii uu soo huruushay madaxweyne Biixi waabta looga taliya Soomaaliland dikrootooyinka iyo waraaqaha xilka qaadista ee uu soo saaray waxay ahaayeen maalin sawaal iyo qaar uu dadka kula soo dheemaalo isagoo diiday inuu inta qaboonada iyo labada fiidcawr shaandhada ku kala miiro golihiisa xukuumadda intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegne waa Maxamed Aadan diritan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante.